عسكو بغرض استيلك حمري ما تسوعي جاب جاب ساسي ويلكم باك او ما تسنتي دمانتينا حي اذن كرالي قلنا ان او اكو صوك علي مقال هذا قم قم مفهمتي فملكي حتى ولا عني موقين واركاي هذا انت كجروي مقعيق عسكو اللي بدلا بس تريد والله ما شاكي مات السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اسعد تقالي وحايد الله يسوح وناكسن قلب وناكسن حبيب وناكسن وحكستي كوتا وناكسن وحكور الجن هذه وفرحسن مالنتا تانا موقال كان داو دونتو سيانو لا سوتا سيدكينا افر موقال مالنتي وحلبو دحاين وحلبو ادونسنا وات او لا سوتو سبسكرايب سار سدو كل موقال كان لايك غري موقال كو داون وكتغي موقال لايك لانا كتغين هدا داونس موقال لايك غري اوكي وحا دونيا مادام حقيقه اي برتين وحلبا او سودو ان كهدلو وحارا وحال اي لو انا كدحو arinta ee walaashay buqorada isteelka booqashadeeda xamar sababta loo soo dhaweey waay madmadow yar jiro wararka magaalada ku jiro inta kala socdo ina runta ka sheego maadaama wax walba socdo aad iga barateen ina soo fadhiisto ka hadlo yaani aniga mihi nin waxyaaba qaar ka gambada laakiin halkaan waxa ugu maaneysa mar walba xaqiiqada iyo waliba xilli kasta waxa taagan maalinimada daraad buqorada isteelka waxa ay tagtay magaalada muqdisho oo ah meeshii ay ku dhalatay ama magaaladeeda Not true, I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient. يعني وغرض استيلك وغرض الحمر اه ساوكتهين نور بلوت كور وحقور السويل لومقع وهيكل وسومان لاندر اه كسو جيدو كولادو وقوي تاني حلقة سي هرقيسي كو مغنيت ويسول عوت هدا حسستين بغرض استيلك حلقة هيك حيركي وكاد حيي markay muqdisho imaad wala soo dhabay laakiin haatan soo dhabeen iska dhaafay xitaa hal qof ilaa boorka muu tagin waxa la arkay ayadoo xaafadeeda si galayso dadkii markaa magaalada warar kala duwan ay galiyeen dad baa soo caay oo dhahay hanu soo laabanin in hadii kale to waxaan la kulmeysa wax aadan wiliya aadan arkin yaani waa la cunsuriyay boqorada isteelka in dadka cunsuriyinta meel boo joogan dhabahan dadka naceeb haddii wiilkaa la daawado wax ku hadlaayo casko بغرض استيلك حمري ما تسوعي هذه بس كسرت إمامة بفرت بشوستي حمراك هو أركاي هذا أنت كجروي مقعيق عسكو اللي بدله بس تريد والله ما شكل مات إن وحكسي درويل كان أنت قفوا مقالد وأنقرينا يعني وقولين هالك أنا صورك ما دام بغرض استيلك أفرج الدين يعني هرت بغرض استيلك ويل سوماليت بكورستي أو إسلامه هيك een ma garan karo dadka oo dad qaba oo Soomaaliland iyo Soomaali kala saara mararba waan arkay kuwa Soomaalander ah oo aan ogoleyn xamar waan arkay kuwa reer xamar ah oo aan ogoleyn Soomaaliland waxa ogaatiin Soomaali hal dad ayaynu nahay hal nafaaleena boqorada isteelku waa ceeb in ila boorkii hatta in lagu soo dhaweey waay welcome back oo ma tinti dementina haydin karaal gelinaya in oo aan ku soo galay magaalada قم قم ما فهمت فهم الكيف حتى ولا عندي مو أجن كوز أنا سبرايز كيو حاسة جا مركا إيجو قاتا أي إني كره لك لنا يا ما جا لا أنا إني سو شيء غني دو أي ما أنا يا إيجور ها يا أنا إنه دت كنا ددي وأنا مجال وعيب قبل دي إني إنا سو دبي ويسيل هرجي سو أرجو سو دبي مركا إن لو جا كرميهن بقولك استركا sidii shalay aad u soo dhabaysay markay gabadha ahayd ayaa maanta waxa loo baahnaa inaad soo dhabaysaan waxa u jeeda ayadoo ka hadlaysa booqashadeeda iyadoo ay qarinaysa waxa jiray waxa leedaa ana dalbaday in aan li soo dhabin ayay leedahay iyadoo qarinayso xaqiiqada jirto markaan waxa dhilaha hal ilaaliyo kelmadii ahayd uqdad ma naqaan ayaa xamaran
gabadhiina waa boqorad isteelka shalay waa soo dhaweeyeen maanta sidaa shalay soo dhaweeyeen waa inuu soo dhaweeyaan ceeb waa inta iyo wixii ka badanba okay halka ma kaga imaad boqorad isteelka waan ku fogaaday arinteeda waan rabay inaan dadka daba geeyo waxa qaba jirto waxa ka qarsoon wiil Soomaaliyeed oo 17 jir ah oo ku nool Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray diyaarad Soomaali badan jirto oo aqoon leh laakiin waxa la yihiin wax garab qabta yaani dalkeena sa ogtiin dowlad weyn kama jirto maan dalkeen dhaqaale fiican male dad injineer ma lahan wiilkan marka isagoo dalka Soomaaliya jooga oo burbursan ayuu diyaaradan soo saaray ka war marka wiilkan hadii uu garab buuxa helo wuxuu soo saari karaa diyaaradan mid ka weyn soo saari karaa bal muqaalkiisa wiilka Soomaaliyeed ila fiirsada diyaaradan waxa igu dhaliya ayaa waxa kamid ah in oo dalkayga uusan lahayn diyaarad caalami ah oo Somali Airline waa 17 jir ku dhashay Soomaaliya oo aan helin goob waxbarasho oo lagu barto sameynta culuumta la xiriirta diyaaradaha Abdullahi Daawud Abdullahi waxa uu sanadkan ka baxay mid ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho waa hal abuur sameeyay diyaarad macmal ah oo uu magac daray Somali Airline laguna guuleystay tijaabadeeda oo aan maanta goob joog u ahaa sida uu Abdullahi sheegay waxa uu mustaqbalkiisa rajaynayaa in uu culuumta jaamacadda ka baran doono Aeronautical Engineering oo ah kulliyad la xiriirta cilmiga barashada duulista diyaaradaha oo lagu barto dalalka dibadda waxa uuna codsaday in uu helo waxbarashadaas dawladda Soomaaliya ayuuna u diray baaq la xiriira arrinkaas mushkiladu waxay tahay in laga helin dalkayga barashada diyaaradaha qaasatan faculty-ga Aeronautical Engineering oo laga helayo wadamada dibadda sida Mareykanka China iyo Japan Ingiriiska asi iyo dhankaas in laga helo anina waxaan faculty aan u barnayaa inaan ku hormariyo dalkayga hooyo inaan ku hormariyo dalkayga hooyo ee Soomaaliya si ugu qayb ugu noqoto wadamada kale Abdullahi ayaa waxaan wax ka weydiiyay su'aal la xiriirta goorta uu isku arkay hal abuurkan waxa uu dhashay markaan ahaa fasalka form 3 markaan fasalka form 3 waxaan sameeyay diyaarad loo macaan Somali Airline taasoo kaliya ku ekeed inay wax yar socoto oo socod saas aan lahayn balse midda maanta orod way lahayd wax yarna way kacday Soomaaliya kama mid ahan dalalka laga helo waxbarashada casriga ah gaar ahaan culuumta la xiriirta injineerida qaar iyo sidoo kale sameynta culuumta diyaaradaha Abdullahi waa dhalinyaro hal abuur leh balse waxa uu u baahan yahay in lagu taageero garabna laga siiyo sameynta iyo culuumta la xiriirta diyaaradaha goobaha lagu barto sida aan ognahay Soomaali ma laha meel lagu barto diyaarad ama meel lagu sameeyo sida daraadeed waxaan codsigeyga weydiisan lahaa madaxda iyo bulshada rayidka dadka gacan qaban karo khaasatan wasiirka waxbarashada iyo wasiirka dowlista hebada si ay qayb ugu mid noqdaan jiil cusub Soomaali mugdi ka bixin lahaa dalal badan oo ku yaala Aasiya sida China, Japan iyo dalal kale oo Yurubta ka mid ah ayaa waxa ay bixiyaan barashada sameynta diyaaradaha iyo waxyaabaha la xiriira shuruucda diyaaradaha Abdullahi waxa uu rajo weyn ka qabaa in uu fursadaas dalka dibadiisa wax loogu soo baranayo uu heli doono boqolkiiba waxaan heli doonaa lay soo gooda boqolkiiba sagaashan waa huwa inaan helay Abdullahi oo kaliya ugu horeeyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxa horey loo arkay sameeyay ama isku dayay hal abuur kale waxauna ka mid yahay dhalinta maskaxdooda ay furan tahay una diyaarsan sameynta waxyaabo ku cusub Soomaaliya diyaaradan waxa igu dhaliya ayaa waxa ka mid ah in oo dalkayga uusan lahayn diyaarad caalami ah oo Somali Airline mid kale Somali hawada lama tartami karto wadamada geeska Afrika saxaq maalin goob